الرحمن الرحيم داود يا هذا خط كسيتو سوى حوجو ترى عبد الرحمن نور شراء أو كم إذا قويها إنك رئيس المال لأن كل دقن عرق ودن كمريكا كا عبد الرحمن نور شراء ورباهنتي سوماليدو وحي قاضي جيان إن هشيسكي أي سومال للاج شيء أما محوه هيدا قبي قرار كهاي ولي سعودي إن قريب كم إذا أي ذلك إثيوبيا كتنا شيء والورار كاسي مرك هذا كتي حكتي ودن بيسي ما حدا يصور والوان أركي حتى هذه أبناء ولدي السلام يا أديك إيوه بعد سجل الميديا بقى إيوه مقارنة سائل ديك السياسة خير سمع اللعبة مركا ولا الأخير كون أركي إيوه بومبولين أيه وان أركي يدك السمع لك السهر كذا مركا ولا الوان أجي نورجيس كابلون بيك مركا أنا أول قرية وافون لكن واحد أرانا يان واحد إنه كسر شيء جني تدفع جوجا له أما تدفع ورحية مركا تأسيس واحد نقول نساء ومن نقول نساء واحد رسمية معها مركا ما هو الواحد وركس ورسمية وور وإلى ورديو أيوم بولا أرنكا سيهاي مركا وحبة كم تشرن ولا أرنكا مركا عبد الرحمن نور شراو إن هشيس لو ذا جلي إن أيليهين والله جن نقول يا قيبت الله جن نقول يا شيء جن محيهين ولا سيدا ماشي كو قران وحي لهدين براشر مقرانيسا عالمية اي توبيا لكولانتيو وحي كان نقونيسا قيت اقوصي اي سومالان اقوصينيسي اي كان نقونيسا اي كو قران ماشا يغولي محام كسوحي قاني داد مقرانيسا كودو دو ارنكا ماركا اي ولا التوبيانا ارنكا وحاوكا شاي يلي دمتي ده اي كا عرقتي ودنا دمتيسا ودن كلا دمتيسا وقمت تناسلو او انتو كوي ما دوتو كورونا يدنت هذا دمت ده كهري من ايسا ايقا تناسل مركا اتوبيا يسونا لان لو يدو دنهو ديك عركين ووحان دنهو ديك عركي ما هين وبا مقران سافكشنا اما واحد اخيالي ما هين مركا ولا ايقا دنهو ديك عركي لو يدو وحويا دنهو ديك فريدا مركا ايقا ارنكا ما دمو يعني لكن ارن دن ماركي بومبولي تاما روبقان دداه ورباهن تكوشرا وحويا ووحان ماركي بسرية راتون الله حيويا مركا ورباهن تي سومالي لان قيبا كم ايابا قيبكا ايقا بروبقان دداسي فرينتا ورباهن تلو داقس اكوا سومالي لان محوهي دي ارن كان يجو فاقد يا فلقير يا محيين والله وانا مكرم الصحافة الصومالية بروبوغاندا هذا هو يجو فاسوليا إن يبرريان يو مكرم الص إن أيوة على ذي مكرم الص حقول أنا كت هاي أيد سكاف ما يستل هو مكرم الص وح السوشيال ميديا كسر ذي مكرم كريو مكا وح على هاي هو كل دكتور وأفكيا ديو كان وح على هاي هو ذي بروبوغاندا هذا هو ذي إن أرتان ee maaha ma haboona marka iyaga laftooda ay kulay waxay ku tahay walaalde magaran isaga waxaan u wanaagsanayn weey runtii in marka Cabdiraxmaan oo Itoobiya danahay ka leedahay Soomaaliland marka deeqto iyo muxuu hayday in gobol kale oo ku doorsanayso sida ay warbaahinta qaar soo bandhigayeen oo ilaahayeen Kenya ayaa muxuu hayday ay bad ka doonaysa arrimaha marka deeqto bal xagga istaraatiiji ahaan ka waran ciil aan arkay ee saxaafadda uu magaranay samar imkana aad uga ahan baa yama weega ka hor noqoreysay ee Kenya ayaa waxa sheegaysa dekada Lamu ayay magaranaysay Ethiopia sheegaysa soo uga taraashusho magaranaysa dekadii magaranaysa ee Doiskii ama magaranaysa isticmaalka dekada Barbara ay uga taraashusho oo magaranaysa tensionka loo yareeyo magaranaysa gees Afrika marka Ethiopia walaal ma doonayso bandhigyo ma doonayso Ethiopia waxay doonaysa waxa weeye badacas iyo magaranaysa gacanka barbaraayay doonaysa marka waxa weeye istaraatiijiyada ay hartaba maaha oo wax ay uga maareeyaan macna iyo waxa doonaysa meeshan saameyn kale ee ganacsigoodu marayo ee adduunka saameynta ku leeyahay doonaysa laakiin de meel magaranaysa ban wax noqonaysa inuu qof hindiya meel laga soo deemel wax noqonaysa uu iska ilaa ama aan dad saameyn lahayn marka wax maareeyay istaraatiijiyada ay qaadan karayso ama beddel uu noqon karaya runtii ma aha walaalo waa waxa iyaguna taasina waxa iska haydoon in jacalato waa laga yaabaa deynay siiso laakiin Ethiopia muhiimadda ay ka leedahay Djibouti isticmaalaysay oo weyna u dhow yahay waa run laakiin Ethiopia waxay doonaysaa inaanay depend ku noqon waddan kaliyata laakiin ay hesho choices badan marka choice wanaagsan bay ka heshay Somaliland fursad qaaliyana way tahay wadamo badanina dabada ayay ka riixayaan oo runtii waxa weeyaan waxa kali iyadu kuma aha wadamo badan baa dawladda ku waan gartay marka Cabdiraxmaan marka in muxuu hayday imika ilaa hadda heshiiskan wadamada taageeray iyo kuwa ka soo horjeeda hadii aan isbar dhigno bal ka waran
runtii walaal ilaa iminka waxa la leeyahay heshiiska waxa taageeray wadamada Raashiya iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Hindiya iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska. Marka wadamada iyaguna xagga Soomaaliya raacsan waxaa ka mid ah Turkiga, Qatar, maxaa la yidhaahdaa Saudi Arabia oo markii hore anigu mooday inuu dhexdhexaadkay, laakiin dhinacaas isaguna maaragtay taageersan yahay. Marka sidaasay maaragtay aragtiyuhu ay maaragtay sida muuqatana walaal gees Afrika imika transformation baa ka dhacaya ama isbeddel baa ka dhacaya. Marka isbeddelkaasa wata hawshan, marka waxa weeye marka saameyntaasina lafteeda Jibuuti lafteeda saameyn bay ku yeelatay. Waxaa lagu lahaa Jibuuti lafteeda isku daysay inay Itoobiya ku qanacsan tirahdo 7 kilomitir baan siinaynaa dhulka canfarta ah oo maraakiibta iyo ciidanka ka dhigataan. Siday ku tahay in kala ma ogi, laakiin saasaa lagu sheegay. Marka iyaga laftooda dayn fara badan bay ka qaateen Chinaha oo maaragtay. Marka haddii maaragtay extension lagu sameeyo dambe, mid kale lagu jirtaa Imaaraadku wuxuu doonayaa in uu nation free zone-ka ee Berbera uu ka dhigo meel ay Afrika ka adeegato. Oo waxa weeyaan alaabtii China taalay iyo alaabtii Jabal Cali taalay, mid la qiimo ah uu keena halkan oo dabadna geeska Afrika iyo Afrika oo dhan bay ka adeegto. Wuxuu doonayaa waxa weeye, markaas hadafkiisa guud taa weeye, markaa Jabuuti lafteeduna waxa weeye dayntaa faraha badan ee ka gashay wadanka Chinaha, suuqa kale ka ag furmaya welwel fara badan ayuu runtii ku abuura. Waan gartay marka gabagabadii muxuu hayday heshiiskan. Markaad adigu eegtay ka Cabdiraxmaan ahaan, ka aqoonyahan ahaan, heshiiskani maanta ma uu eeg yahay mid Itoobiya iyo siday warbaahinta qaar faafinayaanba si dheera looga noqon karo? Aniga iyama muuqato walaalo. Waxa weeye iyaguna waxay ka arkeen walaalo, iyaguna waxay helayaan meel kale oo u dhow oo muhiima oo ma garanaysaa aydee ma garanaysaa ganacsigoodii sida la sheegay. Waxaa leeyahay Imaaraadku wuxuu rabaa inuu sameeyo trains ku xidhaya Berbera iyo ma garanaysaa Itoobiya. Marka iyagu marnaba fursadan miday dalici karayaan maaha. Waxa weeye fursad aad iyo aad iyo aad iyaga ugu wanaagsan Soomaaliland sidoo kale waa fursad aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan weeye. Marka ma muuqato imika maaragtay laba qayboodba fursad ay haystaan miday beer dareen karayaan ma muuqato runtii. Marka marka taageerada haystaan iyo marka la arko mid kale oo kugu daraya siyaasadda Soomaaliland isma belbedesho oo waa siyaasad la isku hallayn karayo. Soddonkii sano ugu dambeysay siyaasad taagan bay ahayd, laakiin siyaasadda Soomaaliya maaha siyaasad taagan, waa siyaasad isbedbedesho oo aan la isku hallayn karin. Taa Itoobiya lafteeda waxay siinaysaa siyaasaddan taagan inay raacdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa aqoonyahan Cabdiraxmaan Nuur Shire oon falanqeynaynay wararkii u dambeeyey warbaahinta qaar faafinayana ku saabsanaa in Soomaaliland heshiiskii Itoobiya wada galeen ay ka noqotay qaybta aqoonsiga, taasi oo noqotay waxba kama jiraan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Nuur Shire. Adiga mudan walaalo, aan salaam iyo asalaamu calaykum.